walaal aqar waxaan silic ku nool soddon guursataa dhaanta waa maamaa kharada taas wallaahi iga qora maamaada xataa idinka dhar ragga idinka dharjiyey maamaaya khaldan maamaa khal waxay u samaysteen dumarka marka adiga aad bahdashid inaad ka tagtid uu rabo isagana diinu kuu sheega ma rabo ayay waxay maamiyahaas maamaaya geeljiraa samaysteen soomaaliyeed soddon guursato yacni silic ku nool soddon guursataa dhaanta been wey waa been iga qora aniga fadee inay dumarka fadeexeyaan bay samaysteen fadeexad ilaahay taas la furay ninkaasaa furay oo kaasaa furay oo qayb meeleeda oo gurigaasi ka dumay oo kaasaa furay oo intaas caruur wata oo 20 caruur kale kaana wata saas inay ku sheekaysaa ugu talagaleen ee maama saxa niyo dumarka masaakiin sida balaayo loogu waday oo wax suuqa loogu sheegayay wuu iska laqeyn buu run bay wada qaateen wuxuu dhan soddon guursato silac ku noosho soddon guursataa dhaanta ma ahan sax ma ahan maaha wallaahi waxay u samaysteen fadeexadaada waa inaad kugu fadeexeeyaan waay kugu caaya iska daal miday laba fureene iyo miday saddex fureene midda hal mar lasoo furay fadeexeeyaan o dhaha garoob wixii loosoo furay qabtaa garoob wixii loosoo furay qabtaa baa kugu soo kui bal alla kuuki bala kugusoo wixii loo furay waa mid hadda laba furay soddon aa guursatay saqiirka caawa dhan shan buu ku daba galaya soddon bay furtay 20 soo furay 25 ayaay dumarka inay fadeexeeyaan bay ugu samaysteen wallaahi maahmaayahan soomaalida ee in badan oo lagu bahdilo dumarka loona samaystay si dumarka lagu bahdilo ama lagu fadeexeeyo ayaa anagu intaan suuqa ku aragnay oo dadhegeheen in badanna ka badbateen oo meel kasta ka maqli jireen xataa buuga nagu qoray ee axmedna wax saxiixo oo runa inay yihiin maan wax saxiixa maa yaa xagga iska dhiga waxsuda